مناسبات سيهر سراح لوسو أغاسيمي أو لغوسو دويني يهو غاميها أوضل استيدة بروفيسر عبد السامد إبراهيم نغيي أيا لغو قبتي مغالدة مغدشو وحاكسو قيب غالي مناسبات ده مسوليين سوغو جرتاه أقو يهنو أو ديال لن يرو غان عساتو إيهوين وغهورين وحا قابتك لي سلدانك قود إيه بيلها سمرون سلدان أبيب أو محمد هغامية مدحوين سودو وان لنا ومدادي aad oo ahayd madaxda oo ahayd ayaa ku soo dhaweeyneysa waa lagu faraxsan yahay imaantiga xamar waayo xamar waa oo xaruntii Soomaaliyeed waa meeshii Soomaalinimada lagu hoggaaminayay waa meeshii ummada Soomaaliyeed xundirteeda ahayd dawladnimada Soomaaliyeed ayayna dani ku jirtaa Soomaali ayay dani ugu jirtaa ummada Soomaaliyeed iyadoo midaysan midnimay dani ugu jirtaa kala googo iyo kala qoqob midna dan ugu ma jirto wax badan baad u soo halgantay wax badan baad soo horday maanta waxaan u maleynayaa inay maxay midheegi in la gaari doono ayaan u maleynayaa midda kale labaad waxaan anagoon ku dareenin maanta wax kale oo hadala aanan ku dareenin waxay maanta ku eegtahay munaasabadan waxay ku eegtahay in lagu soo dhaweynayo inaad wax qabatana laga rabo inaad wax dhaqaajiso laga rabo dadka inaad horkacdo laga rabo wixii ka dhiman maamulka inaad dhameystirtaan laga rabo oo dadku maaragtay maanta cagahay ku taagan yihiin waxa dhacay waa la wada ogyahay ninna kama qarsoona ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maaragtay culaysku saaran yahay in culayska laga qaadaa la rabaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolada Awdal Salal iyo xubin golaha dhexe Awdal State Khayre Maxamuud Yoonis hawlaha madaxweynaheennu uu yimiday halkan ee dawladdiisi federaalka Soomaaliya caasimadeedii uu maanta u joogo inaad wax weeye aad kala shaqaysaan inaad u istaagtaan waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa dadaal badan oo horena uu soo bixiyay haddana dadaal horle oo wax weeye maanta caqabada ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeena caqabada ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadaw soo jireen ahaa oo awowyaasheen ay soo dileen oo awowyaasheenii kale ay cadaw soo hayeen in niman 230 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeen inay yidhaahdeen annakana noqonso gobolada Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado waad la socotaan haddii tihiin Soomaali meel walba ay joogan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasi dalkan Soomaali ba iska leh waxa weyn ma taqaanaa taa ka dhulka Soomaaliyeeda oo ciid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin waxa weyn ma taqaanaa hadaan Soomaali lahayn naf iyo maal iyo dhiigba waan u hurayna annagu waxaan nahay shalay toole kuwii ku doortay muuse hadaa tahay haddaadna ku dooranay kuumaanaan dooran inaad maxaydaan ay waddanka iyo dalka iibiso heshiis baynu ahayn waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday haddaad ka baxday haddaan ree Awdal iyo Gabiil iyo Salalay annaguna waanu ka baxnay dalka iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaan u reynaa marka wax weyn ma taqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuq si dhabarku muuqda cadaashaha dhaama reer Awdal waxaan leeyahay gabashadan aad gidaarada ku soo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhumanaysaan hadallada la kala dhumanina meel kaliya soo wada mara waxa loo socdaa waa dhulkiinnii naftiinnii iyo dhiiggiinnii iyo diintiinnii ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray hogaamiyaha Awdal State Professor Cabdisamad Ibrahim Nageye waxaana uu si adag uga hor yimid damaca Itoobiya ee ku aadan badda Zeylac waxa weeye halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato waxaad sugaysaan in Hargeysa la qaadanayo maalinta Hargeysa la qaatana maxaa ka dambeysa sugaysaan in Burca la qaadanayo maalinta Burca la soo dhaafana waa Garaawe maalinta Garaawe la soo dhaafana waa Muqdisho ilaa Kismaayo ayaa la socon doona dhulkan waa la rabaa dhulkan maxaa loo rabaa saddex waxaa loo rabaa arrimo loo rabaa jira maxaa inagu imtixaamay dadkan in kolba doorba wax u soo yaacayaan waxa weeye kow Soomaali baynu nahay Soomaalidu way isku eg tahay Soomaalidu waa isku af Soomaalidu waa isku diin
هذا واحد جديد يا وطن كان البابليشن كيس وانا ضد لا وترن كود بدنيا واحد جديد يا دولكا استراتيجيكا لباتن سنه كبعدي دبن لا با نكونيس هذا يمك هلكن شان يا لباتن تاي كنتم بو استاغيا كو غوبلده كلا اي سوماليد دغنتا ان لباتني نكونيان امه سوماليد لبا سيديتن بي اسكو تاغيسا waxaa la rabaa marka badaheeda ya maraya nin cadawii ma marayo waayo dadku way bateen ya risoor wuxuu leeyahay macdan dhulkani macdantiisa ayaa dhici kara markaad badasid marka inta waa laga gaarsiinaya inta aanad badanin eenad waxba iska celin ayaa la rabaa in lagu sii googooyo ayaa la rabaa in hadhow la risoor iskaaga la qaato wax kasta waa wadanka lixaad adduunyada ee risooriska iyo barwaaqada ugu badan waa wadamada koowaad ee istaraatiijiga ugu wanaagsan waa wadanka badiisa 3,000 mayl tahay waa wadanka beer leh ee macdan leh ee maxaan ku wadaa biyo leh ee wax kasta leh ee xoolo leh Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho